dhacdo aad u argagax leh ayaa laga soo warinayaa waad u foolxun gobolka Sanaag meel baadiye ah oo u dhow degmada la yiraahdo Xengalool waxaa la soo sheegayaa in gabar yar oo da'deedu lagu qiyaasay 8 sano in kufsi iyo jirkeeda oo la jarjaray in loogu geystay tuulo lagu magacaabo Tooraboore oo u dhow degmada Xengalool ee gobolka Sanaag ragga dhibaatadan geystay ayaa la sheegay in markii ay kufsadeen kadib ay midi wajiga ka galgaliyeen iyo sanka isla markaana qeybaha jirkeeda ay dulduleeliyeen gabadhaas yar ee la sheegay in kufsiga iyo sida arxan darrada loo dilay wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gabadhaas yar wali ay tahay mid naftu ay ku jirto hase ahaatee xaaladeedu ay tahay mid aad u culus gabadhan yar ee 8 jirka ah ee jirdilka iyo kufsiga loo geystay ayaa la sheegay magaceeda inuu yahay Samiiro Cabdikariin waxaana la sheegay in xaaladeedu ay haatan tahay mid aad u culus dadka deegaanka ayaana inoo xaqiijiyay in gabadhaas yar la jarjaray isla markaana sanka laga jaray qoorta ay ka gowracneyd jirkeedana meel fiyow ayba yarayd maamulka Puntland ayaana laga dalbaday inay cadaalad u keenaan gabadhaas yar ee aan waxba galabsan isla markaana dhibaatada lagula kacay dhacdadan aadka u foosha xun isla markaana argagax lahayd ayaa waxa si aad ah uga fajacay dadka deegaanka ee gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Sanaag ayaa waxa ka jiray xasarado kala duwan iyo xiisado dagaal oo siyaasadeed walow xaaladdu ay ahayd mid degan haddana waxaa la soo sheegayaa dhacdadan argagax leh isla markaana noqotay mid uur ku taala ah dadkuna ay si aad ula fajaceen maadaama gabar yar oo saqiir isla markaana si jeejira oo waxba galabsan lagu kufsaday sidoo kalena jirdil aad u daran loogu geystay gobolkaas Sanaag ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo kan degmada oo looga hadlayo dhibaatada loo geystay gabadhan yar ee Samiiro lagu magacaabiyay isla markaana sida arxan darrada ah loo jarjaray sidoo kalena la sheegay in kufsi daran loo geystay haatan ayaana la tilmaamay in gabadhaas yar ay tahay xaaladeedu mid aad u liidata isla markaana koomo ku jirta iyadoo dadka deegaankuna ay ka soo dayrinayaan xaaladaasi gabadha yar ee dhibaatada haatan loo horseeday